dadaa boo yani negative ahaan u soo qaatay ama ka hadlay qurux badanaa gabadha hadirta inta sitinta illa sinta sharbaarke ama sharma boy maxaa ka leedaa markaa waa lagu eedeeyay heesta qaybta waa lagu heesta adu maxaa ka leedaa qurux badanaa gabadha hadirta inta sitinta illa sinta السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سؤال وذا صحبت ميل كستو أدوك داك جبتان وسعيد بين حصوي هل كان وصوي في الميستوديو جانال جايز واحد ربا إن أن كهلو رنتي أنو ننجوغين ميل يعني استوديا أما ميل يعني سادي قبرتين أبا وأنجوغو ميل كافتيريا أنجوغو رنتي إيدتين إيو باشال إيو عسريا أنجوغو هي ساد أدي يسوي ديني سان أنا هذا إيدين احتراما كومنت جا رياكشن كي قدمي تيك توك عن كسر ميناي واحد جرت هسا سو ديني سعر أي سن واي هسا الشرم بوي قدم بيسا دوا سؤال لويس وها أنت أصدر مركا أو أن ربا مركا لإن أدو ساعدنا وان سبسكرايب غيرنا جنالك زيو واي ما قشين جنالك سواء سو أركتين رنتي وها ربا إن زيو أوفيشال أن سبسكرايب سو صار ناس حتى أدو ما ستي بينا صورا تاس وها دير وها ربا هل كان لو جمعت عريضات أنا يقول حيرنا وها جرو رنتي إيمو جنايو شرف إكرام إن إيه هاي أنت بحين قبدي أتجين ربلاي أقولين كومنتيد أقولين ضد كسر ما أنت هالكائنات أصول وكل جينا يدين وضد جعله لكن ضد كان وضد أنا بقي يا بيو معنا يعني الله يقابع وما تعلي ما قانو كو وحقول قرين قبدي فروم حسن صوي that means إن قبضة لا تسيء إن هاي ولكن أو جرب تاعن ضد كي يقولوا ينكو مركا أنا احترام ويا هاي جرات كديني له wiilkii ugu qorantahay brother commentiyada waa arkaa inta badanna heesaha ninkii ugu qabsada adii waay waan ku respect gareya dadkii ka mid tahay waan ku aaminsanaa bro ma fahantay waan ku leeyahay thank you so much okay qofka labaad oo maad celinayo oo team from xasooy ku qoray waa Cali Marcelo Cali Marcelo bro waxa ku leeyahay thank you so much oo kula socda ayaan arab sidoo kale sister adigana waa kula socda okay waxa intaas si dheer engineer Musa official brother thank you so much waa arkay commentiga meesha marka tagtiin aad ku qorto qurux badan intaas waxa dheer af Soomaali dad badan ay ugu qoray jaceel ii qaba af Soomaalna waa laga baxbaab Hussein Salim brother waxa salaama en waan arkay commentiga horta saaxiibka Sharma ee heesti uu soo qaaday aad bay u xiiso badneed ee Sharma kan waxa ku naqaanaa heesis inta badan mostly in ay baraha bulshada Gilgalaan markuu hees ku soo saaro inta markii aan ka imaado ان هستن وها هورت فيديو اوفيشال كده انت بدن كم قناه اما وجلاي ان لبا ويل لكن شر ماركه اما شر ما بوي هستو اسغ موقال اهن مو اسن سمينين ان سيده ان اوجيدنا با ولديك بدنا سي ول بابا ونديك ودنا اديك نول بان ديك دنا محيري كاس ال بدنا ساني سان ونديك بدنا ويا امريكا انت اسكا ايمادو هيستا موقالكيدا سيده او اها وها انتاس ديراتاي هيستون اني سميساي دوت وداك اد وبن دوت بي سميساي وا لوغو مرمي وا لوغو مرمي اري وها جيري هيستا كميد اه اورنتي اد لسكو قبسدا جير ما فهمتي وآد لسكوي دي وآد يعني لسكوي استي وشعب كنو اي معنى كالك سمين اريدو هيست محاي اهيت واريد انا ايقنا قرح بذنا قبدا حديرتا انتو ستينتا الا سينتا ان عدينتا انتو هورا ايقو قبل اللي انتا ويا هي ايه سيداد اركيسان ان شرمارك هلان وحو اد يعني اساغا وحو كو امانا يا سيدا ان امالينينو يا تمر بان دهدان غاشانكو ودورا يا شرما ما لكن شرما بو هيست اريدان وحو كو امانا يا قيبتان قبدها ديريت قبد الصوماليه شرف يا كرامله هلكا انا كسلاما ان ديرتو قبدودن وانا قانا وا قبد قروح بدن هلكا او كليهي قبد ديرتا اتيمهد ساستا ساس بيبي انت صار انت هوره anyway يعني مهمه دعته انت ان اا وخه سميسه معنى غار قروح بدنا قبد حديرتا انت ستينتا الا سينتا هستو والسلا هذا هاي تيك توك ميل والبا لغا جبابايه حتى دنيرده ودشاي هدا بيشاس قيمها بدن ودشاي وحن اركاي ايغو ماركا ميلو بدن وبره بلشده كغا سو جواب علينا دا شرما بويو اي قبدين ان ضمان انسان متشي شرما بويو وحبا نغا شيكت شرما بويو ايغو دحايو وا اركاي ايغنا دنا يعني دنا كسوتو وش ما فاهمني ماركا انتاس ان كني مادنو او برنامجكو او ميشا مرايو وحا اسويدين مودن horta heesaha maalmahan dambo ereyada like gabadhan sidaan ah gabadha xabada nuucaana ee bajaqda ee buujada ee quruxleeda ee saanta wareeji niki ee micna gaar maxay hadda u sameeynaayaan aniga intaas ay isweydiyay laakiin markii si kale u angliyeysan aad u fiirsatana waxa laga yaaba sababta hadalheenta abuureyso in ay tahay yani in baraha bulshada dadku ku jiro ee markaan ilka arkeen ay fahmeen wixii marka eedeemaha inta badan in la daawado tusaale hadda aan xasuusto yahay aan adii maanta reaction sameynayo
oo adii aad ugu talagasho reaction kiga inaad inta daabato aad ka soo bixiso eri aan aniga ugu eedeynayso waa heli kartaa hatta Soomaali wuxuu tiraada moqti qofka haduu caay ku waayo ilkaaga waa cad yihiin oo caay kaaga dhiga wuxuu ku leeyahay Allah moqti maxaba ilkaaga zaa'id uu cad yihiin taas oo caay kaaga dhiga markii waxa ka wada fanaaniinta ebel waxaan lagu ma eedeyn jirin ebel waxaan qalad ma ahan jirin waxaan ebel macna gaar ma looga sameyn jirin gabdhaha saan lay dhig jirin waxaan way iska dhig jirin gabadha habada saasta habada cadda shaarka cadda saas habada dhexda dhuma awliga soo sharma boo dhig jiray laakiin hadda madama oo meel taabtay tusaale ahaan uu dhahay gabdhaha dirta uu dhahay waxaan u fahmay aniga gabdhaha dirta madama uu dhahay hadda dhalinyaro badan oo beesha ka dhashana san ognahay yaani social media ku jiraan marka waxa laga yaabaa in dhalinyaradaasi qaar kood ay yaani u arkeen inay iga la boon tahay inay ka hadlaan comment badan waa arkayay oo yaani like lagu dhahayo washan ma booy amaan oo ka waday anaga ka dhalanay dad dhahay dadku horto fikir isku fikir ma maanta adigu tusaale ahaan dadka ka dhashay for example isku ra'yi ma naqin karno waxa laga yaabaa maanta fikrada ani wax ka qabo qofkan kale nuga qabo hooyada ay aabaha qofka ay dhaleen aad maanta isku fikir ahayn marka muhiimadda waxa tahay heestan qaybtan horta saameyn balaaran ay yeelato sidaan ognahay in mid ilaaba markii aad ka dhahnana yaani fanka maanta jiro guys horta waxa waa inaan kala barana heesaha taybiska ee kaliya tusaale ahaan heesto markay raab tahay sidaan ognahay adduunyada Soomaalida xogaa yar weeb xishoodaan aan qabaa dhalinyarada raabariska caalamka raabarada waan ognahay diin iyo dhaqan markaa celiya ma lahan waxyaabo fara badan jiro ay ugu hadlaan ay ku sheegana jiro laakiin dhalinyarada Soomaalida inta badan dhaqan iyo diin aa kontroolayo marka bal hal iyo laba hal mar aan aadno dhalinyarada TikTok ku jirta heestan ka falcelisay tusaale ahaan yaani waxa ka wadaa ka falcelisan ka ku dhahayo sida negative ka ah yaani kuwan waa positive oo waxba kama ogaa isku soo duubeen gabadha dhirta dhirta atimaha saasta ah habada halka yaani inta hore igu qaba liin liinta dadka wuxuu arkay yaani positive wax normal sida caadiga ah oo heesaha caadiga u ahayd oo gabadha saasta lagu dhig jiray ama like dadaa caadiga u arkay laakiin hadda dada wuxuu arkeen arinkan mid negative ah sidii heesti CK iyo Lil Balil cinema ka imow heesti Lil Balil Nike yaani sida maalmahan caadiga ahayd heesto markuu rapper ka ama fanaanka soo qaadaba ee macna u sameeyneysa dada boo yaani negative ahaan u soo qaatay ama ka hadlay aan ka gudubno Sharma Boy markii qaybtan heestan Sharma Boy markii qaybtan heestan yaani negative ka loo bedelay ma soo fariistay ma dhahay war aan soo askay mood waxaas ma u dhahay mise sidii Lil Balil heesti cinema ee qaybtii gabdhaha markii looga eedey intuu isaga soo qaatayba oo isku soo duubay markaa taas ay isweey dir wadar Sharmaarke ama Sharma Boy maxaa ka leedaa markaa waa lagu eedey heesta qaybta waa lagu heesta adu maxaa ka leedaa tali aan ku deeyay adiga asxaabtiida alla landerne ma amano denta quruux badana gabadha hadirta intu sitinta illa senta en adinta inta hore igu qabalin linta waye wallahi horta fanaaniinta iyo shacabku ay su'aabin bulshada social media ku jirta ku commentiga buuxiya kuwa jaalanjiida sameeya kuwa ka falceliya iyo fanaaniintu way su'aabeen meeshan waxa waa aad la su'aamay Sharma Boy isagana heesta waa isku soo duubo qaybtu isku soo duubo taas waa asni dheer comment yaa loo soo qoray waxa lagu yiraahdo waa edab daran tahay gabdhaha dirta waa gabdha saas aa lagu dhahay commentigi oo reply inta u gal oo dhawaay ay ku qaato tali aamal yaani mo man I like asiga mu ku jiro macnaa fanaanka kuma jiro like macnaa buug mu ku jiro dagaal mu ku jiro yaani like fikir kale iyo yaani murun kale mu ku jiro walaahi waa ani waa taageersanaa fikrada because dadka ku wada waa dadka aad wax ku tahay hadii aad fanaanta ku dhigaysan dadka wax ku tahay marka waxa loo baahan yahay in aad u ixtiraami karto oo aad respect garee karto looga isla fahna soo ma muhiimadu waxa tahay asxaabta waxaan ka falcelinaynaa heesti aad soo wada codsateen Sharma Boy wili waxaan raaciyay heesta saameynta ay leedahay muhiimadan intaas ay because heesta reaction kadu ka soo daana laakiin saameynay saameynta ka muhiimsanayd heesta inaan toos reaction uga bixino because heesta wada daabteen aad ma sidii asxaabta muqaalka like da share gareeya asxaabtiin la wadaag si ogeyn naga sidii muqaalkan oo kale tahay bye bye